waftigan uu hoggaaminayo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalkaasi Sweden Sakariye Xasan Wacays ayaa lagu soo dhaweeyay gagada diyaaradu ka haadana magaalada Hargeysa. Waftigan oo isugu jiray xildhibaano ka socda dalkaasi Sweden iyo xubno kale oo ololeeya qadiyadda Soomaaliland waxaa gagada diyaaradu ka haadana ciyaale magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo xubno kala duwan. Intii soo dhaweyntaas socotay waxaa halkaasi laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiir ku-xigeenka warfaafda, waxaana tilmaameen waxaa halka soo dhaweynaynaa waftiga muxuu ahaa ka socda dalka Sweden safiirka Soomaaliland u qaabilsan EU-da safiirkeenii muxuu ahaa Soomaaliland ee Sweden loo joogay Mr. Magnus oo muxuu ahaa ka socda muxuu ahaa baarlamaanka Sweden run ahaantii siduu muxuu ahaa hordhac ay ugu sheegayna muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliland iyo baarlamaanka Sweden isku xiri doona insha Allahu Ta'ala kulli hawlo badan bay wadaan hawlaha badanna xag gadaal baan ka soo sheegi doonaa hadda imika waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhaweyno muxuu ahaa ku soo dhawaada You welcome to Somaliland. Inshallah. We will discuss later. Kin waxay ku tusaysaa uun dhabaha ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku socoto ee ilaaqaadka la yeelanayso adduunyada iyo caalamkaba. Waxaan u mahadcelinayaa mar walba safiirka cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland dalka Sweden, Sakariye Xasan Wacays, oo markii horena gudoomiyaha jaaliyadda ahaa oo si fiican isugu xiray dalka Sweden iyo Soomaaliland oo si fiican isu naqaanay. maantana isagoo midida daabkeeda haya waxaan leenahay safiir hawsha aad qabatay ee baaxad leh waad ku mahadsan tahay Mr. Mikael oo isaguna nin Soomaalilander ah oo reer Soomaaliland u shaqeeya oo aad moodo qadiyadda Soomaaliland inay ku fog tahay ama muwaadiniin sida muwaadiniinta oo kale uu fikirayo isna waan soo dhaweynaynaa marka waxaan ku soo dhaweynaynaa waddanka Soomaaliland caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxaan leenahay qacmo furan ku soo dhawaada halkana waxaa ugu diyaara waftigaykii wasiirada ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliland higana dhankoodu waxa halkaas ka hadlay xubno ka tirsanaa waftiga oo tilmaamay socdaalkooda iyo qadiyadda Soomaaliland iyo arrimahan ka hadlayna waxay yidhaahdeen Soomaaliland hanu laato and this is a very very important time for Somaliland and we will have talks together with the officials here and to see how we can advance in the question about recognition of Somaliland because I believe now is the time for the friends of Somaliland to take a stand for the peaceful democratic and united Somaliland kan jag säga att jag är väldigt tacksam för att få komma hit till det här underbara landet Somaliland ja aad baan ugu faraxsanahay inaan maado wadankan aad ka fiican qiimaha leh ee Soomaaliland. Jag har hört så mycket gott om det här genom Sakarias och genom Mikael. Waxay ala fara badan oo wanaag ayaan dalka ka maqlay oo aan ka maqlay safiir Sakariye iyo Mikael Torsson. Och det ska bli väldigt intressant att få nu under de här dagarna jag är här få ta del av Somalia lands olika så att säga både vad vi kan göra tillsammans och så att säga hur vi kan jobba tillsammans på ett bra sätt. Muddada kooban in halka joog doonana waxaan doonayaa isku dayo inaan ka shaqeyno habka aan wada shaqeyn lahayn labada dhinacba. Runtiina safar shaqo oo 7 bishaab oo halka ku nimay imanka dalka waftigan la socdaana gaar ahaan Magnus Ostersson waa markii ugu horeysay uu yimaado dalkeena waxana weeyaan waa xildhibaan aan aaminsanahay inuu qadiyada wax badan ka qaban doono nagala la shaqeyn doono insha Allah si maxay ay officialna maxay ay baarlamaankiisa iyo xisbigiisa uga yimi Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa